iyadoo si weyn shacabka magaalada ceergaabe ee xarunta gobolka sanaag ay u sugayeen natiijada doorashada golaha deegaanka degmada ceergaabo ayaa komishanka doorashooyinka qaranka somaliland waxay xaruntooda magaalada ceergaabo ee jaamacadda sanaag oo xarun u ah ay kaga dhawaaqeen natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada ceergaabo. waxaana ugu horeynba sida ay xisbiyadu ay u kala heleen xubnaha kuraasida golaha deegaanka degmada ceergaabo halkaasi kaga dhawaaqay komishanka degmada ceergaabo, kaasi oo saxaafadda u akhriyey xildhibaanada iyo liiskooda. codka guud ee degmada wuxuu noqday 34,591. xisbiga ucid wuxuu helay cod dhan 8,034. xisbiga kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. xisbiga wadani wuxuu helay 18,259 cod. xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota. xisbiga ucid wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada ceergaabo 2 kursi. xisbiga kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada ceergaabo 5 kursi. xisbiga wadanina wuxuu ka helay 5 kursi. halkaasi waa 12 kursi. 5 kursi ayuu ka helay xisbiga wadani, halkaasi waa 12 kursi. waxaa soo hadhay 1 kursi oo fractiona, sida xeerku sheegayo fractionka kursiga soo hadhay wax lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. waxaan sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyada ugu kala horeeyaan. xisbiga ucid wuxuu fractionkii ka helay codadka 118. xisbiga kulmiye wuxuu ka helay fractionka 93. xisbiga wadanina wuxuu ka helay 104. fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 104. xisbiga ucid qofka koowaad cabdiraxmaan maxamuud maxamed, qofka labaad ee xisbiga ucida waa cawil siciid ducaale xasan, xisbiga kulmiye axmed maxamed xasan axmed, qofka labaad cabdifataax cabdilaahi xasan huruuse, qofka saddexaad faysal cumar barre xasan, qofka afraad mahdi shire faarax, qofka shanaad ee isla xisbiga kulmiye ah maxamuud cawaale xuseen. intaas waa xisbiga kulmiye. xisbiga wadani qofka koowaad ismaaciil xaajinuur faarax cigaal, qofka labaad yaasiin xasan cabdi maxamed, qofka saddexaad waa fuaad cabdiraxmaan jaamac cali, qofka afraad maxamed cabdi xasan cilmi, qofka shanaad waa maxamed ducaale shire maxamed. waa xisbiga wadani. qofka ugu dambeeya xisbiga wadani ee kusoo baxay codka fractionka waa xuseen maxamed axmed abakar. sidaas waxaa ku dhan 13 xildhibaan ee golaha deegaanka. geestooda waxaa iyaguna halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka socday asxaabta xisbiyada qaranka oo si weyn uga hadlay natiijada maanta lagu dhawaaqay iyagoo hambalyeeyey dad walaalaabaa tartamayey intii guulaysatana hambalyaanu leenahay, laakiinse muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada, in qarankeennu guulaysto sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka reer somaliland. runtii degmadii ceergaabo sida loo soo ururiyey ama siday u soo baxeen rag wax ku oolaya degmada ceergaabo ay ugu soo baxeen golaheeda deegaanka, waxaa looga baahan yahay raggaas soo baxay dadkii soo hayay ee muxuu ahaa amba madaxweynaha soo ahaadeen sidii ay somaliland istabiyaday soo qaaday qoloba meel qofba meel buu dhagax dhigay. waxaan ka codsanayaa raggaa hadda soo baxay inay halkii ka sii wadaan oo ceergaabo maanta ceergaabadan aynu joogno ka sii qurux badan. aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa reer sanaag inay fahmeen sida ay u yahay tartanku iyo wanaagu iyo sida uu yahay ay fahmeen, taasna waan ku hambalyeynayaa reer sanaag.
نتيجتنا إن شاء الله تعالى وحن رجينيا إن كوكان عن كدعي نوح ودعي وقرن كيس بريكة ما نبلغ يا بعدين مرلبات كس صار نقطة وحن سلام يا عادي هذا وحن بلينا يا إذا ما ذيك الدونا قرنك كقريب قاتي دور الشدة إن أي أمان كود السكان السيستم اللي يقول دعوه وما تقبل كسرق وهو ريو عيدا كبلوسك وعن لا يا كعرف وين كهول قلي كعرقابة كهول قلي كهول قلي يدمان عيدا ما ذي هوس عسوف لي إلى عرقابة يدقموي كذا وعن لا يا همبليو وقد بنتنا كوميشن نير عبد الرحمن دحود وكسعودي كوميشن كا دور شوي كقرن كسومري لأن وهالك سكة الله أيها وحوم ما نقي الشعب كرير عرقابه سيدا ولا يصير أي وقف قاتين أنت أي سعودي هوس الدور شوي كو هنكو همبليني يا قبل كسنة دام عامهان كذا ونعكسن أي دوشة وقف قلين إن شاء الله تعالى وحي برلمان كنا كل دبة هير قبل يا سوق عميد دونا وسيدنا كل قل دواق دونا يجونا قبتنا كل فجارة ويقارن سا دوشة ده دقت قان كذا لقمة قارو ويقارن سا مالني لا بابا مركز دبينا هاد بنقوم هاد نقينا سعيد مسافر راح تلفيش كبدعس مقالة عرقا